magaalada boorama ee somaliland waxaa shalay lagu qabtay xuska maalinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga, iyadoo xafladda xuskaasina ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan maamulka amaba dowladda somaliland. maxamed dabshit ayaa faahfaahinta warkan buurama ka soo diray. waxaa maanta magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal si weyn looga xusay maalinta xuquuqal insaanka ee adduunka laga xuso. munaasibadani oo ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada ee soosta ayaa waxa ay ka qabsoontay huteelka haldoor ee magaalada boorama, waxaana munaasibadani ka soo qayb galay xildhibaano ka socday golaha deegaanka iyo meyarka magaalada boorama, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkani awdal, culimaawdiin, waxgarad aqoonyah, haween iyo dhallinyar aad u tiro badan. waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay cabdiqani cabdilaahi kaayi oo ah agaasimaha fulinta ee ururka soosta, iyo boqore cali sheekh cali cumar oo ah madaxa human rightka iyo protectionka ee ururka soosta, iyo weliba aqoonyahan jeka cismaan oo ah aqoonyahan ku takhasusay arrimaha xuquuqal aadanaha. waxaana hadalladooda ka mid ahaa gobolkan awdal waxaa maanta ka xusaya oo hawsha soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ee soosta oo had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka, barakacayaasha iyo tababarada xirfadaha. ururka soosta muddo ayuu kusoo dhex jiray ka shaqaynta arrimaha bulshada, laga soo bilaabo ilaa 2005 oo laga yagleelay magaalada boorama. maalinta un baa loo asteeyay dunida markay isku tagtay 10 December, maalinta aan ka dhiganno. laakiin xaqa uu islaamku qofka bini-aadamkaa siiyey iyo qof kasta ama kala ahaa muslim ahaadee waa xaq oo ku soo dhasho qofku, waana waxaa laga qaadi karin lana dafiri karin. waxaa la kulmaan tacadiyo fara badan. soosta waxay ila diyaar tahay inaad dadkaas soo gudbisaan. waxyaabihii ay kula kulmayeen weli way socotaa, in maaragtay caafimaadkooga wixii tacadi ku dhaca inay soosta la handhalgarayso, la bixiso wixii kharashay maaragtay dadkaasi maaragtay caafimaadkooga iyo waxyaabaha tacadiyadii loo geystana lagu tababaray soo wajahay. laakiin waxaynu isku kala saarnaa waxaa lahaa sharciga, oo sharcigu waxa dhici karta wuxuu u adeegaa inta badan inta wax haysata, taasina waa ta keenaysa ina ummaddu kala sarrayso, because ummaddu dhammaan way siman tahay. waa in loo sinaadaa meel kasti, ama booliis ahaato ama dowladda ahaato, waa in loo sinaadaa. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Firdowsa Siciid Sheekh Xasan, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama, iyo meyarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Mayrane, waxaana ay ka hadleen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada. intigeenu wuxuu ku bayskaraysan yahay dhaqan, ee laakiin intigeenu kuma bayskaraysna diin. diinteennu way ka ballaaran tahay haddii xuquuq bini-aadam la yidhaahdo. kolkaa dhaqanku waxaad moodaa weeban ay raggii u adeegsanayaan maxayd haweenkii, in haweenkiiba ku loo adeegsada dhinacii diiniga, waayo gabadhu waxay leedahay xaq lahaansho. laakiin waxaan ii sheegayaa un halganka xuquuqda dagaalanka xuquuqda gaar ahaan xuquuqda haweenka taariikha hore ayaa ku socda. aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka soosto iyo howlaha ay qabteen iyo sida fiican ee barnaamijkuna soo abaabuleen. waana ugu mahad celinayaa qof kastaaba dib ha u noqdo qoyskooga ka soo bilaabo markuu xuquuqda ilaalinayo. sida uu qoyskooga u ilaaliyo ayaa dadweynaha kale ee degmada kula nool ama caalamka kula nool xuquuqdiisa u ilaaliya la rabaa. maxamed cabdilaahi dabshit, kalsan TV, magaalada Boorama.